السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برويين يا مدن يال ملكست ودكتين أو عوا نقل حريسي وحد كسر دواتين وروح نقص قري هبين كان عوا دلكا يدني ده وركنا وحكوا بلا بنا قد بدا وقد دور خرون وزيرك وحبر الشدة وده فريت توبرك يجوه الرئي شهادة BTS عندها سعد حريري او مركل لو دورتي رئيس الوزراء دلك لبنان سي وصر دسو حكومه عصو قضبدا عن صهر مرني قضب كله ايات كو داونيسين وركن عويسنمو اخيرت كل دوون اي سدا توس كانو لخيريساي ميل كاستو اد كو جوجتين دلك دغمدا اي عالمك واحد كو سو دواتين مركو هوري وركي دلك بسم الله الرحمن الرحيم وزيرك وحبرشادة قراني يتوبرك حفردها مداني مصطفى محمد محمود أيام ما تحرونت السان هيل قبلك عرطة قضبك أكاق جري توبرك وغهوريي كلية عنتدا BTS مناسبة دقا جنتا توبرك كلية عنتدا أيا وحا أجوغي وحقردك أيا وحا أجوغي وحقردك قبلك iyo sidoo kale masuuliyiinta hordheelada waaweyn ee dalka ee magaalada madaxda Djibouti kulliyadan cusub ee cuntada ayaa waxa lagu daahfuray 22 arday oo hantay shahaadada baaga farsamada cunada oo ahaa ardaydii ugu horeysay ee sanad dugsiyeedkii ee daahfurka kulliyadan cusub ee cuntada ayaa waxa ay wax ka tari doonta adeegyada hordheelada iyo waaxda dalxiiska oo muddooyinkii u dambeeyay dakhli weyn oo dalkeenu ka helay dugsiga carte ee hordheelada xarunta Sanhil iyo khubuuro caalami ah oo ka soo jeeda dalkaasi Tunisia ayaa u xilsaaran taabagalinta iyo sidoo kale waxbarashada muddada ardaydaasi ay ku jiraan kulliyada cunnada ee laga daahfuray gobolka Carta kuwaas oo lagu bilaabay 22 arday oo ay ku haysta shahaadada cunnada ee baaga dhinaca farsamooyinka cunnada wasiirka waxbarashada qaran iyo toobarka xifradaha waxa sidoo kale uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka koobay ay ka kooban tahay xaruntaasi isaga oo heliyan masuuliyiin kamida wasaaradda waxbarashada qaran iyo toobarka xifradaha iyo masuuliyiinta gobolkaasi Carta wasiirka oo qodobad ka jeediyay madashaasi ayaa waxa uu yiri saaka waxaanu ku kulanay buuri xarunta San Hill ee gobolka Carta si aynu u dhaqaajino buuri toobar muhiim ah oo ah buuri dhinaca hordheelada waxaynu si rasmi ah maanta u daahfurnay buuri tababarkii ugu horeeyay ee kulliyada cunnada oo ah shahaadada BTS tababarkan waxa uu ahaa buuri mid madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu maanka ku hayay kadib markii uu madaxweynuhu qodob ka jiray sanadkii 2018 buuri xarunta San Hill waxana cadeyn buurin xaruntan ay tahay xarun ka qayb qaadatay horumarka gobolka iyo waliba waaxda dhinaca ee hordheelada iyadoo oo dadka u badan ee ka hawlgala halkan ay yihiin dhalinyaro ka soo jeeda buuri oo gobolka Carta waxa haddana buuri toobarkan ee hadda bilaabi doona buuri toobarkan 22 arday oo iyaku ah ardaydii ugu wanaagsanaa ee shahaadada baaga dhinaca farsamada cunnada ayaku ku guuleystay buu yiri dugsiga hordheelada ee Carta waxa ay sidoo kale buu yiri dugsiga hordheelada Carta iyo khubuuro dalka Tunisia ayaa ayaku garab siin doona buu yiri ee dhalinta ku jirta kulliyadaasi sida caadada noqotay buu yiri masuuliyiinta hordheelada dalka gaar ahaan kuwa caasimada ku yaala buuri waxa ay naga caawin doonaa buuri staashka dhalintaasi waxa aan rabay buuri aniga oo ka faa'iideysanaya fursadan in aan ku dhaho dhalinta ereyadan dhalinyaro hadii aad tihiin buuri kuwo wax dhigtay kuwo aan wax dhigan kuwo shahaado haysta iyo kuwo aan haysan waxa aan rabaa buuri waxa dalkiinu uu ni baahan yahay oo waxa la rabaa in aad ka qayb gashiin dhismaha dalkiina buuri madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu inila garab joogaa buuri
wax waliba oo aad mudan tihiin ayuu hadal ku soo gabagabeeyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha. iyadoo la xidhiidha uun kulanada bulshada lagu xidhayo ee dugsiyada waxbarasho kadib magaalo madaxda Jabuuti, wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu gaaray gobolkaasi Carta, halkaasi oo uu kula kulmay ku dhawaad 200 ruux oo kala ah sida odayada, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi. Ujeedada shirkan ayaa ah in bulshada gobolka lagu xidho dugsiyada waxbarasho si ay kaalin door ah uga qayb qaataan horumarka dugsiyada waxbarashada iyo waxbarashadaba. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu aad u xusay rabitaanka ah in dugsi qaran oo ay bulshadu leedahay oo iska kaashato in la helo. Gudoomiyaha gobolka Carta mudane Maxamed Sheekhu ayaa hadalka qaatay ee furitaankii, waxaana uu wasiirka u rajeeyay soo dhaweyn wanaagsan. haddaba wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay mulnaanta ku laran in bulshadu ay ka qayb gasho horumarka oo waxbarashada. waxaanu yidhi socono annagu dadaalkayga waan wadnaa, dadaalkiina waxaa xoog loo saaray isagoo soo tiimu tayada waxbarashada. annagoo ku jirna ballaaristii la ballaarinayay waxbarashada, laakiin tayada waxbarashada experada caalamka oo dhan marka cilmiga la baadhay waxaa soo baxday inay tayada waxbarashada ay waalidku engagement uu ku leeyahay iskoolka inay qayb weyn ka tahay tayada waxbarashada si wax loo bedeli lahaa. markaa taa daraaddeed aan doonaynaa nidaamkii waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta inaan dib u eegno, dib u su-aalno. waa jirta nidaam baa jira oo sidaa kusoo tihiin degmooyinka waxaa la yidhaha conseil regional de l'éducation, waa urur. ururkaasi oo uu ka madax yahay prefet, uu ka madax yahay uu ku xigo presidentka conseil, uu ku xigo oo ku jiraan wakaaladu ku jiraan, uu eliyaasha ku jiraan, ay waalidiintu association waalidiintu ku jiraan, ay kuwa kale associationyaasha kale ee ka shaqeeya waxbarashada ay ku jiraan. taabaa jirta marka nidaamkaasi seenu quweyn lahayn uga shaqeyn lahayn taawata inoo taala su-aasha inoo taala maanta weeyaan inaan ka wada shakaysano ay tahay. marka waxaan weydiisanayaa koli koli waalidadu way badan yihiin, laakiin madaxii les président des associations ayaa maanta xaggan jooga, ha noqdaan maxaa la yidhaahaa degmooyinka kala duwan, layta kaga bilow ilaa calicoon, ilaa maa demejoog, ilaa maa maxaa la yidhaahaa cumar jaga, waa la wada jooga, waa loo wada dhan yahay. marka insha allah waxaan rajaynaynaa inaan dalabka aan weydiisanayno ay annaka noo tahay arrin muhiima oo qaabkan jadiidka wasaaradda waxbarashadu maaraynta ay u diyaarinayso inay waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee iskoolka quseeya inay maarayntaasi kasoo qayb galaan, ayna garab joogsadaan, ay arrintan la wadaan insha allah. wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa magaalada Alexandria ee dalka Masar ka qayb galay ee shirka 16-aad ee xafiiska golaha wasiirada ee jaamacadda carabta ee gaadiidka. qodobada lagu soo qaaday ee fadhigaasi ayaa waxay kala ahaayeen sida carqaladaha hor yuurara gaadiidka dhuka, duurka warshadaynta ee dalalka jaamacadda carabta, iyo saameynta caabuqa COVID-19 iyo kahortagidiisa. wasiirka gaadiidka mudane Muuse Axmed ayaa waxa uu fadhiga ku soo bandhigay hore u socodka waaxyaha gaadiidka ee jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana sidoo kale uu ka waramay qaabka jamhuuriyadda Jabuuti ay u maareysay kanagana hortagtay caabuqa COVID-19. wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa noo soo gudbisay warbixintii maalinlahayd ee kaga waramaysay caabuqa COVID-19 iyo heerka uu marayo. haddaba warbixinta ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu dhigay in 4 qof oo kale maanta ay ka bogsatay caabuqa COVID-19, 244 qofna loo sameeyey baaritaano caafimaadeed, 6 qof ayaa laga helay caabuqa COVID-19, cid u dhimatay ma jirto jamhuuriyadda Jabuuti maanta caabuqa COVID-19. haddaba wasaaraddu warbixinta waxaa sidoo kale ay ku dhigtay
oo ay ka dalabtay dadka dadkan inta dambe la qaaday ee iyaga laga helay caabuqaasi la kulmay in ay ayagu markii horeba ay ayagu iskarantiyaan oo ay iskaga saaraan qoyska iyo dadka ay la nool yihiin markii xigtana ay tagaan goobaha lagu baaro caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay ka dalbaysaa dadka in taxaddar ballaaran la muujiyo kadib markii maalmihii u dambeeyey ee daraad iyo wixii ka horreeyey ee dalka laga arkay koror tirada kiisaska caabuqa COVID-19. Dowladduna ay qaaday qaraarka ah lagu xidhay suudimaha dalka iyadoo loo ogol yahay in laga baajiyo dalka in mar kale uu ku soo rogaal celiyo caabuqa COVID-19 sida caalamka kale. Agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee dadka baahida gaarka leh mudane Ducaale Saciid Maxamuud ayaa maanta ka gudoomay deeq qalab ah saldhigga ciidanka Talyaaniga ee fadhigoodu yahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Deeqdan qalabka ayaa waxa ay ahayd cadad tiro badan oo ah baaskiilada dadka naafada ah. Munaasibadda gudoonka qalabka waxaa ka soo qayb galay wasiirada haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumad Xasan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka. Taliyaha saldhigga ciidamada Talyaaniga ee ku sugan ee Jabuuti oo isagu hormuud ka ahaa ee deeqdaasi oo isagu ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu aad u hambaliyey adeega hufan ee wakaaladda dadka naafada ah. Waxaana uu xusay in deeqdan baaskiilada ay ku socdaan dadka baahida gaarka leh ay la xidhiidho xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya saldhigga iyo wakaaladda dadka baahida gaarka leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee dadka baahida gaarka leh mudane Ducaale Saciid oo isaguna ka hadlay madashaasi ayaa uga mahadceliyey taliyaha saldhigga ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Jabuuti deeqda qalabka ah ee uu soo gaarsiiyey. Waxaanu wareysatay gargaar ama durosha ay noo sameeyeen ciidanka baaska Talyaaniga ee Jabuuti jooga. Qalabkaas oo ka kooban baaskiiladii dadka baahida gaarka leh ay ku socon lahaayeen runtii waa wax weyn ka tari doona nolosha reer Jabuuti, gaar ahaan dadka baahida gaarka leh. Maxaa yeelay qofka baahida gaarka leh wuxuu u baahan yahay kursi amaba wuxuu ku dhaqaaqo, marka waa lagu hiweeyaan ay ku dhaqaaqi lahaayeen ama ay shaqo ku raadsan lahaayeen ama noloshoodo kaleba ay wax ku qabsan lahaayeen. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeya koroneelka ciidanka iyo dhammaantood inta yacni sida niyad wanaag ah mar kastana oo shaqeeyaan. Muddo badanna waan soo wada soconnay oo kasoo shaqeynay barnaamijkan. Imikale waxay na kale haddana intana kuma joogtay niyad wanaag banoo muujiyo korneelka inuu nala sii wado oo meelaha qaarkood u baahan dayactir marka baahida gaar kale ay ku shaqeyn lahaayeen buu iyo wixii kale gargaaraba gacanta ku nagala wadaashaa laakalo fara badan. Waana rajaynayaa dhowaan inaan ayna soo gaarsiiyaan gargaar inta ka badan iyo waxtar weyn insha allah anaka noo yeesha. Marka waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay thank you very much waa naase tiim alay. Ururka horumarinta Mabla oo la kaashanaya hay-adda UNICEF ee qaramada midoobay ayaa ku maamuusay maalinta caalamiga ee faradhaqista tuulada lagu magacaabo Dafo ee ka tirsan gobolka Tajoor ee ku yaalla waqooyiga dalka. Saasi daraaddeed waxaa deegaankaasi laga soo agaasimay ee laga soo qabanqaabiyey hay-ad ee munaasabad faradhaqis ah oo ay ka qayb galeen dhalin aad u tiro badan iyo dadweynaha ku dhaqan ee deegaankaasi. Kadib munaasabadaasi waxaa si weyn looga hadlay mudnaanta faradhaqista xilligan oo laga cabsi qabo in uu dalka ku soo rogaal celiyo caabuqa COVID-19. Maxaan ku leeyahay maamusno maalinta caalamiga ee gacmo meerista, waxaana nala jooga ururka adiim oo urur weynoo Tajuura iyo meel kastaba ka howlgalaa. Ururkaasi maanta waxa uu iskoolkan u qabtay, wuxuu maxaan ku leeyahay u ka dhisay u dhigay istaasiyon lagu talagalayo in caruurtu ay gacmahooga ku meeraan si ay hygienkooga ay u ilaalin lahaayeen. Taasina ay ku jirtana maxaan ku dhahay si la iskaga ilaalin lahaa xarunkan coronavirus la iskaga ilaalin lahaayna ayna ku jirto in caruurtu had iyo jeer dharaartii maxaan ku dhahay in ka badan 4 goor ay gacmahooga meeraan. Waana ku mahadinaynaa
iyadoo la xidhiidho hawlaha ka dhanka ah ee ganacsiga sharci darrada ciidanka casuuraadka ee dalka oo la kaasanaya ciidamada military ee dugsiga military ee holhol ayaa iyagu qaaday hawlgal ay gacanta ku soo dhigeen qaad farabadan in dalka si sharci darro ah loo soo geliyo. ciidanka ayaa howlgalkaasi ku soo qabtay sidoo kale saddex ruux oo ahaa dadkii ayay ku siday qaadkaasi kuwaasi oo u gudbiyey ciidamada jandarmariga si sharciga looga maro. taliyaha dugsiga tababarada ciidanka holhol maxamed jaamac iyo sidoo kale mas-uulka ciidamada casuuraadka ee waaxda mobilka ayaa iyagu u joogay ee howlgalkaasi lagu soo qabtay kadibna lagu guday qaadkaasi ee tirada badan. xamaana halka ay soo qabteen ciidanku dharaar iyo hameenba way howlgaleen meel kastay u seexdeen. maaliyaddeenna dhabarka ka jabinaya way doodoonayeen, maanta way ku soo guulaysteen. annaka birgaad mobiilkiisina waanu nimidnay, waanaka isla wala joognaa. waxaa leenahay ninkii waddankayaga inuu dhabarka ka jabiyo doono waa dhabarkaasaa uga jabinaynaa, waana isku wala garab joognaa. gaadhna waa ka haysanaa waddankayaga, liyatna koroneelka iyo ciidankiisaba waa hambalyeynaynaa, waana la garab joognaa wixii dadaal oo dhanba. taliyaha dugsiga madaxweyne guuleed lagu magacaabo ee holhol liyatna koroneel maxamed jaamac qiyaad oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xusay in ciidankiisu uu heegan u yahay inuu ka hortago wax waliba oo la rabo in si sharci darro ah dalka loo soo geliyo. waxaan wiisaday ciidanka jenaraal zakariya sheekh ibraahim waxa uu amar nagu siiyey in howlgalkayagii maadaragtay waxbarasho aan barbar qaadno howlgal kale oo lagula dagaalamayo waxyaabaha mukhaadaraadka. marka waxaan hawshani waa hawl joogta nimanka isku dayaya inay hawsha iyo dadweynaha reer jabuuti waxaan leenahay intaa soo gelinaysa iyo inta kale ee ka qaadanaysa amba iibsanaysa ka foojignaada ciidanka iyo duwaan iyo maadaragtay wasaaradaha maaragtay danaya oo dhanba gibigood baan waa is wada barbar taagannahay si aan wax hawshaasi la dul qaadanayna maaha. ciddii waxaa maadaragtay falkaa ku dhaqaaqdana dee sharciga ayaa lala tiigsan doonaa oo ganax aada u adag ayay dowladdu ayay maadaragtay ugu talagashay. waad mahadsan tihiin. intaasi haddaa ka nimaadno war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka wararka caalamkana ee qodobka ugu muhiimsan sacad hareri oo isagu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka libnaan ayaa mar kale waxaa madaxweynaha dalkaasi libnaan michel un uu u doortay jagada ra-iisul wasaarenimada. waxaana cayimaada cusub ee ra-iisul wasaare sacad xariiri ay ku soo beegmay sanad un kadib markuu xilka jagadaasi iska casilay kadib dibadbaxyo xooggan oo laga dhigay ee dalkaasi. haddaba sidoo kale cayimaadan ayaa iyadu la xidhiidha in sacad xariiri uu soo dhiso xukuumad dalkaasi ka saarta xaaladda cakiran ee dhinaca siyaasadda. waxaana arrintaasi imanaysaa kadib markii dowladaha daneeya arrimaha dalka libnaan ee iyagu baaq u soo jeediyeen madaxweynaha dalkaasi oo laga dalbay inuu soo dhiso maamul xukuumadeed oo ummaddu ay ku qancaan. akhyaarta kala duwan ee sida tooskan oo la xidhiisay qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo dunida. intaan ku kulmayno warkan war lamid ah waxaan dhammaanteyn igu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.